assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu walaalayaal kusoo dhawaada qays iyo raxma channel walaalayaal waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin aad iyo aad aan ka xumaaday iyo weliba waxaan rabaa inaan wax idinka codsado waxaan rajaynayaa inaad igu garab siisin ama nagu garab siisin hadduu ilaah yiraahdo raxma ayaa xalay waxay imaaday guriga iyadoo runtii ilmeynayso markaan weydiiyey maxaa kugu dhacay markaan ku yiri waxay oday ayaa loo soo diray aabba soomaaliyeed oo aad iyo aad u dhiban oo runtii duruuf adag ka muuqato oo sheegay inuu cidna heysanin eheladiisa iyo qaraabadiisa dhammaan geeriyoodeen isaga keligiis ifka ku nool yahay arrintaasi runtii iyadoo ilmeynayso aniga laftirkay wallaahi markay ii sheegto waa la ilmeeyey aniga laftirkay waan daawan waayey muuqaalkaasi runtii kadib waxaan rabnay inaan wax u diro ama aan wuxuu ilaahay u qoray aan u diro ayaa rabnay saad ogtihiin walaalayaal beryahan dambe waxaa soo batay dadka dhibaataysan baraha bulshada marka lagu arko qofka nambarkiisa inta laga saaro ama nambarkiisa la kormariyo nambar kale lagu qorto oo saas dhaqaale lagu raadiyo oo qofkii dhibanaha ahaa waxba uusan helin ayaa beryahan baraha bulshada ka socoto arrintaasi ayaan ka cabsannay waxaan u dir isaga gaarin oo cid kale jidka u fariisato ayaan ka cabsannay marka walaalayaal saad halkan uga jeedeen muuqaalkaasi waa muuqaalka aabbahaasi soomaaliyeed laga soo duubay nambar ayaa ku dul qoran nambarkaasi ma xaqiijin karo inuu isaga leeyahay iyo in kale marka waxaan rabnay in naloo soo xaqiijiyo cid garanayso hadday jirto ama cid kasoo duubta hadday dhageysan doonto muuqaalkan in naloo soo xaqiijiyo nambarka muuqaalka ku qoran inuu sax yahay iyo in kale hadduusan sax aheenna saan hore idiin sheegay inaan helo ayaa rabnaa nambarkiisa hadduu ilaahay yiraahdo nambarkiisa saxda ah magaaladu joogo halka wax loogu diri lahaa hadduu ilaahay yiraahdo walaalayaal waxaan idinka codsanaynaa inaad nala wadaagtiin haddii aad haysiin nambarkiisa saxda ah odaygaasi ama aabbahaasi soomaaliyeed ama cid garanayso hadday jirto fadla nala soo xiriira nambarkeenna whatsappka waa 7809090862 nambarkaas nagala soo xiriira insha allahu tacaalaa saan maaragtay nambarkiisa saxa aan helo oo aan waxa awooddeenna aan u dirno sidoo kale raxmo xalay markay heshay muuqaalkaasi waxay u dirtay asxaabteeda ama gabdhaha ay saaxiibo yihiin xalay ilaa saaka telefoon ma kala go-in saana loo soo wacayo waxaa la weydiinayay lacagta meela loogu diri lahaa meel wax loogu diri lahaa ayaana lasoo weydiinayay annagana waan ka cabsannay inaan nambarka meesha ku qoran aan sheegno aan dhahno halkaas ugu dira saan hore idiin sheegay dhibaatooyin badan ayaa jiro inaan iska xaqiijinno ayaa rabnay dad badan ayaa diyaar u ah inay u diraan wuxuu ilaahay u qoro ama waxa awooddooda inay u diraan dad badan ayaa diyaar u ah insha allahu tacaala walaalayaal nala shaqeeya ajar nala qaybsada qof walbo awoodi karo inuu wax u dirana murka nambarkiisa saxda aan helo waan idinla wadaageynaa adinkana insha allahu tacaala haddii aad heshin nambarkiisa saxda ah meel alla meel aad joogtid waad u diri kartiin annaga cidna lacag kama qaadeyno annaga ayaa waxa awooddeenna u diri doono qof walbana waxaan siin doonaa nambarka saxda haddaan helo sidaa darteed walaalayaal aan wada shaqeyno ajarka aan ka wada shaqaysano aan aabbahaasi soomaaliyeed ka farxino runtii qof walba u daawaday wuu ka ilmeeyey muuqaalkan aad u jeediin ama muuqaalka aad dhageysan doontiin qof walba ayaa ka ilmeeyey oo damiir leh marka inuu ilaahay maaragtay sanadkan sanadkiisa kale nabad nagu gaarsiiyo inuu ilaahay ilmiheenna owlaadeenna noo barakeeyo inuu ilaahay keenna xanuunsan noo cafiyo inuu ilaahay waalidyadeenna kuwa waalidyadooda ka dhintay ilaahay u naxariisto insha allahu tacaala aabbahani garab aan istaagno insha allahu tacaala cidna ma haysto maanta walaal ma haysto walaalkiisa waa annaga walaalkiisa waa aniga iyo adiga owlaadiisa waa aniga iyo adiga eheladiisa waa aniga iyo adiga eheladiisa iyo qaraabadiisa saan hore idiin sheegay dhammaantood way geeriyoodeen ayuu yidhi isaga keligiis ayaa ifka ku nool magacaygu waa arshid maxamed roobli horeyko iimahoon abaananahay waa leennacay waa qandanahay kifa iima dhina haasaan iska aab shiicay haaya yaa islaama ay iga tahay
muuqaalkii iigu argagaxa badnaa inta aan dunida korkeeda saarna. Aabo waayeel ah oo ay haysato nolosha middii ugu xumaanta badneed, halka hadda idiin muuqdo waxaa ka sii xanuun badan markii aad indhahaaga ku aragto, waayo kaamiradu wax badan ayay qaridaa. Dunida aan saarannahayna gebigeed buu waaba imtixaan. Dhanka kale, aabbahani waxaa madaxa ka saaran buro aad u weyn, ciddaasi oo ku hayda xanuun aad u fara badan. Waxa uuna doonayaa in looga sameeyo qalliin. Baahiya silac dandariya daruufna waa u dheeri. Wuxuuna ku nool yahay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaxda. Alleen xaliis awowana awowana sintan ku socdaa sintan ku socdaa waa suuq salaah walaalayaalow, aan u istaagno odaygan. Taasi wax ka sii horeeyo inaan helo nambarkiisa saxda ah. Fadlan nambarkiisa cidda hayso nala soo xiriira. Nambarka aan idiin sheegay nagala soo xiriira ama aan shaashadda idinku qori doono. Noo soo xaqiijiya odaygaasi meeshuu ku nool yahay, nambarkiisa saxda, magaciisa saddexan. Insha allahu tacaala saan maaragtay aan garab istaagno, walaalaheenna khayrka jecelna aan gaarsiino nambarkaasi si uu maaragtay qof walba gacan ka geysto ciidan laga farxiyo insha allahu tacaala. ciid mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaantiin. ciidan ciideeda kalena ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo ha nagu gaarsiiyo. insha allahu tacaala aan ka wada faa'iideysanno. cid walba oo gacan ka geysato ajar ayay ku lahaan doontaa, lacag keliya ma ahan. haddii aad awood xoog saarto aad noo raadiso oday aabbahaasi nambarkiisa ama meel lagala xiriiro, taasi ajar ayay kuu tahay. haddii aad muuqaalkan asxaabta kale la wadaagto oo dadka la wadaagta oo wax ku sadaqaystaan, ajar ayaad ku leedahay. daawashada daawadta xataa ajar ayaad ku leedahay. ducada aad u duceyso kuwa wax ku sadaqaystay iyo isagaba ajar ayaad ku leedahay. wax walbo aad samayso ajar ayaad ku helaysaa, keliya ma ahan lacagta insha allahu tacaala. taasina saas ku ogaada. ilaahay ha naga dhigo kuwa khayrka ka faa'iideysto, aabbahaasina ilaahay ha u gargaaro, ilaahay ummadda muslimiinta ha u kiciyo oo qulubtooda naxariisa u geliyo. la walaalayaal, intaasi ayaa rab inaan idinla wadaago, aan idinka codsado. fadlan haddaad ku cusubtaha channelka Qays iyo Raxma, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal, waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.